kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeel latiifi barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicase cali guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre oo gaaray magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose ayaa boqolaal dadweynaha waxa uu kula hadlay goob fagaara ah wafdiga wasaaraha ayaa waxaa ku hoga la socday islamarkaana ka mid ahaa madaxweynaha maamulkaasi koonfur galbeed sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hir shabeelle ayaa waxa ay ka hadleen weerar loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi oo ka dhacay wadada xariirsa johar iyo balcad sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa somalilan oo ku dhawaaqday inay joojinayso saldhigga imaaraadka ee magaalada berbera sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan guddoomiyaha guddiga dib uheshiisiinta maamulka galmudug ayaa waxa uu sheegay in ergada dib uheshiisiinta galmudug iyo maalinimada isniinta lasoo xiri doono shirka dib uheshiisiinta waxaan idin soo gudbin doonaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaasi uga hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dhibaatada inta badan ay la kulmaan caruurta soomaaliyeed ayaan idin soo gudbin doonaa warbixin arrimahaasi la xiriida qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka ee shabeelle t v u diyaar garooba wagaakeen daawadayaal aan ku bilaawnay barnaamijkeenna diiradda shabeelle dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in haysto dhibaatooyin la xiriira waxbarasho la-aan soo wajahday caruurtooda dadkan barakacayaasha ayaa waxa ay ka codsadeen in loo abaabulo fursado ay ku heli karaan waxbarasho si ay mustaqbal ugu helaan caruurtooda haddaba inta badan caruurta ku dhaqan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala muqdisho ayaan xilligan haysan wax waxbarasho ah iyagoo inta badan aysan aadin dugsiyada taa oo ay u sabab tahay dadkan oo ay kasoo jeedaan qoysas aada faqiir u ah hadda waalidiinta caruurtan ayaa waxa ay ka cabanaya in xilligan caruurtooda aysan waxbarasho haysan haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa wariyihiin umulkheyr waxa ay booqatay mid ka mid ah kaamka barakacayaashaay dadkan ay ku nool yihiin waxa ayna kula kulantay qaar ka mid a waalidiinta haddaba hooyo culumo cabdulaahi ayaa ka mid a haweenka ay la kulantay wariyihiin umulkheyr ismarkaana ay weydiisay dhibaatada caruurteeda dhanka waxbarashada ka haysato hooyo culumana waxay u sheegtay umulkheyr waxaan aragnaa inaa caruurtan oo waxbarasho oo loo baro waxbarasho la-aan aanagahaysa cogsanayna ka waran caruurtaada wax waxbarto oo halkan joog miyaa jiro wax waxbarta manugu jiraan haddaan rabnaa inaa wax noolo baro oo noolo caabiyo ka waran yaa ka codsanaysaa in wax ku baraan hay-adda ayaan ka cogsanayna inaa waxna baraan aan ka cogsanayna caruurtaada meeqa waay caruurteeda saddex waa kulligood wax ma wada bartaan maya waxmaa bartaan haddaan rabnaa inaa noola baro oo noola caabi meeqa jiraa u weyn meeqa jiraa u weyn afar shan jiraa igu weyn xilligay wax baran lahaayeen taasina waxay ahayd hooyo culum oo ka mid ah hooyooyinka soomaaliyeed ee ku nool mid ka mid ah xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala muqdisho dhinaca kale wariyeen umulkheyr ayaa waxay mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhool magaalada muqdisho kuwa ay aragtidooda weydiisay qaabka ugu sahlan ee caruurtan qoysaska dadka barakacayaasha iyo kuwa danta yar ee ku nool muqdisho ay waxbarasho u heli karaan waxayna yidhaahdeen
magacii waa wadan maxamed axmed dani dadkaas waxay mas'uuliyad ka saarantahay dhammaan shacabka soomaaliyeed waayo waa mustaqbalkii dalka dadkii mustaqbalku ahaa dalka waaye dalkan dadka hadda soo baxaya waa dadka xildhibaanada naqanaya dadka wasiirada naqanaya dadka madaxda dalka naqanaya waa ayaga dhallinyarada marka dhammaan shacabka soomaaliyeed mas-uuliyad ayay ka saaran tahay in dadkaas wax loo qabto dowladdana ayadana waxaa mas-uuliyad weyn ayaa ka saaran waayo dalka iyada hadda xukunto dowladdana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyad iska saarto annaga ka shacab ahaanna waxaana loogu baahan yahay annagana inaan mas-uuliyad iska saarno dadkaas barakacyaasha dhammaan shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadkaas in la garab qabto oo loo sameeyo waxbarasho oo loo sameeyo caawimaad dowladdana dhinaceedii waxaa loogu baahan yahay inay caawimaad samayso dhinaca waxbarashada dhinaca caawimaada oo raashiinka dhinaca deegaankaba hadda matal ahaan deegaan hadda toos ay u degan yihiin ma jirto meel walba ay degaan waxaa laleeyahay dadkiisa dadkooda imaanaya ka kacaleeya marka dowladda iyadana waxaa looga baaqayaa inay kaalinteeda ka qaadato shacabka soomaaliyeed ayagana hadday imaqlaayaan codkiiga inay ayagana kaalintooda ka qaataan waa dad soomaaliyeed waa dad dalka xaq kuleh waaye waa madaxdii beri waaye marka saasaa ugu baaqaya bismillah magacaygu waa cabdiraxmaan cabdullaahi axmed waxaanahay arday run ahaantii haddii aan aragtida ka dhiibto caruurta soomaaliyeed waxbarashadan haysan haddana aha barakacyaasha waxaa looga baahan yahay cid kasta waxbaratay iyo cid kastoo garab ku sii karta waxbarashadooda gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxayna mas-uuliyad buuxda ka saaran tahay dadka xilalka dowladda hayaana gaar ahaan dadka hoostaga wasaaradda waxbarashada iyo dad kale ummadda soomaaliyeed kafakaran ganacsata ahaato iyo cid kasta waxay ku tari karta gaar ahaan waxay mas-uuliyad saaran tahay cid kasta hoostagta wasaaradda waxbarashada iyo dowladda waagaaga indhaha wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle waxaan ku guda jirnaa arrimaha caruurta ee dhinaca kale maamulka xarunta lagu xanaaneeya caruurta ee doctor kadare ee magaalada muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ku saabsan inay jiraan shabakado ka ganacsada caruurta oo maalmahanba soo baxaya hadalhaynta baraha bulshada aada ugu badatay agaasimaha xaruntaasi xaliimo cabdulle ayaa t v-ga shabeelle waxa ay u sheegtay in caruurtaasi aysan jirin caruur waalidkood ay keeneen ay yihiin halka kuwa kalena ay yihiin kuwa ay kasoo aruuriyeen wadooyinka magaalada muqdisho waxayna sheegtay agaasimaha xaruntani in aysan jirin caruur si xoog ama qasab ah looga soo qaaday waalidiintooda wariyaheena faaduma cabduqaadir ayaa booqatay xarunta lagu xanaanayo caruurtaasi agoonta iyo kuwa kale ee laga soo aruuriyo wadooyinka muqdisho waxayna ugu horeyn weydiisay agaasimaha xaruntani xaliima cabdulle oo u sheegtay in xaruntan ay ku jiraan caruur waalidkood ay keeneen halka kuwa kalena ay ku dayacnaayeen wadooyinka islamarkaana xarunta hadda lagu hayo ayn heleen daryeel aada u wanaagsan waxa ayna beenisay hadallo dhowaanahanba baraha bulshada iyo warbaahinta ay hadal hayeen ka oo ahaa in ay jiraan caruur la xaday oo xoog laga soo qaatay waalidiintooda in xarumaha dadka caruurta lagu xanaaneeyo ay ku jiraan waxa ayna tiri ani waa maqlay waxaana ka arkay facebooka weliba iyadoo ilmo la gata la sheegaya anigu 7 bilood jira xataa ku jiraa la sheegayay ilmaha meeshaan waxay furantaha 5 sano dadkuna waa ay yaqaanaan laakiin soomaalidu warxumatashiil wax la yidhaahay taqaanaa walow ee annaga welina soo gaaray in xarunteenna wax lagu gato welina aanaan maqlin runta markaan u hadalno ilmahan annagu waa xanaanaynaa waxaan siinaa noloshoodan wax badan ka bedelnaa idinkana waad aragteen sida meesha ka muuqato iminkan hargeysa somalilan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay joojisay saldhigii imaaraadka ee berbere ee dhanka milatariga muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa waxa uu sheegay in ay ka laabteen heshiiskii garoonka diyaaradaha ee berbere ee lagaga dhigayay saldhigga milatari oo ay imaaraadku ay leeyihiin waxa uu sheegay in qorshaha uu yimi watashi dheer kadib islamarkaana somalilan ay ka baxday heshiiskaas dowladda imaaraadka ay kula jirtay in saldhig milatari laga dhiso halka
هذا وحنا لداوتان هذا الكا مدوحينها سومالي لان مسبيحي وكل شيء ذي سمر كان الشيء إن هذا وحي قدم بيا قرون كاسي ويها متريد سمر كان وسنهين مد ملكري قرون كبر برا إن بدل لقى مر باي مرات كل شيء إلا هوا عيدا عيدا كان محيا لقورها عيدا كيوان كورة كيوا شبل مات وحنا قلنا هبك ووي وي قلنا وحى يمانا يا كمبرج دي ساي إيربوركا يا تاوركا أرجع يا قرب كده يا رب صديقي وحنو غدورا جرونك وقوي بار مرايا خورتا ما سر ما بريج لك شيء كده بتكوي وشكله بترى بكوي ولين عور بو بنام وبدي كوي يلا وصب مركا مركا قرب كده لو دوره وحنو كتلاقينا إنه نقول جرون دكده كا شغبون ودياره عالم كوي ونكا قادان عربتا ونقول ديان دارك حرام كده ريا ترانكا كده ريا بابورتا هذه هاي لحظة مركا عركي والله غير منايا بادي والله غير منايا بركة والله غير منايا ماير بقالة بياه وبادي ودوي كسي كردي نبت قلنا سي حاجي انت اصلا خسر داريها هذه يا برساوكو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في مجال الجوال. المسؤولين يقولون أن مامولكا هيرشابيل محمد عبد الواري يقول المسؤولين كالية أيوه أي كهلين. وأنا أقول لك أن المسؤولين كالترسان مامولكاسي كالديماركي غاري إلى السعودية حلي أمري ودد حريصة بلعد إيو مجال الجوال وهالكا وكوكا بصدي من سمركانا الشيكتي مسؤولين ديسا أوروكا الشباب. هدبا وحاكا هاللي مسؤولين كاترسان مامول كهيرشابيلو اي كمي ديهين قدومي كوحيغين كابهرلابان كاي مامول كاسي مروع عانب احمد عيسي وحا اينا كتعسي يسي دادكي كو غيريو دا ايدونا شاكتا انكا كلانا اني واحبادان اي كاقبان دونا دانك امنيقا وداداسي حريريسا انتا بدن ودادان ايا وحا يتهاي هالبولها اسكو حيرا مقدشة ايولي مامول كهيرشابيلو dawaanahan ayaa halkaasii waxa ka dhacay weerar ay geysanayaan ururka Al-Shabaab ka oo ay la beegsanayaan masuuliyiin ka tirsan maamulkaasi Hirshabeelle hadda waxaan la daawataan qaar ka mid ah masuuliyiinta maamulka Hirshabeelle oo ay ka mid tahay gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka ee maamulkaasi Marwo Canab oo idinku ka hadashay weerarkii maanta loo geystay masuuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ahi waa inaa ilaahay raajicoon ilaahay ha u naxariisto إلهي هؤن حريستا ولا لهن أو قعنك حق دارنو أي دشي أو أيغو قرغو مسافورة دحدا لو قلي يمينو أو ساكا كوغير يوضي ودادا أودا حيسا بالعادية قليمو إلهي هؤن حريستا قدوميو كوحيقينكي قبل كشابيلا دا دحدن كمالية دا عبد الله الشتاوي وسيركي هوري إيه قناع السيقا إيه سبري حسن إيه حسن بلدوس إيه يركي لسعودي oo daro walkaaha ilaahay waxaan uga baryeynaa ilaahay waxaan uga baryeynaa ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu ka waraabiyo jannadiisa firdaws ahayd ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu u naxariisto waxaan leeyahay ciidamada wadada jooga ee aaga degan inay kormeer sameeyaan control sameeyaan dadka cadawga maalmeelada gelinaya meesha ciidan ku fiir waa jooga saan la socdo ee wad baan ciidan maahan laakiin waxaan leeyahay meeshaas taxadir xumay ku dhacdaas leeyahay waxaanana ciidamada waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida أريد أدقن تك ما لوش كل دمانة يو وسراكيش قال كل دمانة يسو ووقف كسته قال ماش لو كل دمانة يو وحلو بهاي ما أنت وح كدم بيو إن لقى تحدره أنا وش سوي كذي نيا تلياش عيد ماذا وحن لي هاي جارهان من اللي تري ماش تشوفه وأنا يوضع سكون رمضان من البار سميان قلب كوي هايستان وأنا ما تغنى ماش صحوه أمن جد السكان أهلنا حد له وكنت مد رجورها oo masuuliyiinta halkaan qaar ka ahaa nigaar Cabdullaahi Shataawe oo gudoomiyaha xeenka maaliyadda oo ka shaqo dhaxa ahaa iyo Sabriye oo awal wasiir ka ku xigeenka ahaa halkaan Hirshabeelle iyo darawalkii la socday intaba muxuu ahaa waxaan leenahay jannadi Ilaahay ka waraabiyo annagana sabar waan la naga siiyo gaar ahaan dadkii ay ka baxeen qoysaskii ka baxeen Ilaahay sabar iyo wax ka siiyo
واقعك إن دعوة ديال ولي واحد دعوة نسان برامشكا دي رد شبهل وحينا صعدة وراركي وقود دنبيي صعدال ما أنت وكود تغي رسول سراء الصومالي مدن حسن آل خيرا مقالة دا مركا بل سئمكا ديانا يقلو سمرهب دكتور عبد الرحمن بادي و قدوميها قد قدب هوشيسين تا maamulka galmudug oo maalmahan shir uga socday magaalada caasimadda galmudug samareeb ayaa kulankii maanta uu qodobad ka jeediyay waxa uu sheegay ergadii shirka dib u heshiisinta ee galmudug in maalmada isniinta la soo xiri doono waxa uu sheegay in shirkan go'aamada rasmiga ah ay ka soo baxay isla markaana waxyaabaha looga hadlay muddada uu socday shirkan ee maalmada isniinta ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan هذا وحنا رضا وطن قطبات إن عيب بدن تابنا يسوع قدوميا قد دعاسي وعذرهم بعديه وأجي ذي أرجع ذي شركة ما أنت فدي ذي. حسبه كنا نجاوب قطبات. وعيلة طايرة وقت ذي خلافات كل ذي يسوع أفجر مكبان وعركت بذا يسم لقى قال رأيو. زي نقوله بسرعه قبل تقوله ذي. وقرب يحلال ما لو كل شيء. فبما أصبت أيديكم ويعفو عن كثير هذا سمعك وكشري إيسان وحظا وحاق الشرقان إيسان وذلك من الشرقان إيسان وصبع الشرقان إيسان وعدى الدفاع وضربع وطيالات الخياء والأبارة وطبعات السيد من آدم العبارة وصنفات ايه صوصه ايه عرفات كل جاي وعن كعمل انك وخصفة لإيه وانا ربك بات من الوقت هذي انت عصن ايه تحوحان ايه يراك اذا هو قضانا قبيلة قل لقعك فيه عاجل اذا هو قفور الرحيم وعن مصرح سوصي مع رأي الله حسوسيو انك وحان لازنا قلونت بشد مكة وحان في المك بقعك السياسة ايه ده تصوبة ايه شخصية
لكن نعم الله يرضى بك الله
سعر الجليدة وإنسداد سينبات قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.